بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان اخيالي واحد نفسه هذه برنامج كاين تحنا هاي كبر حسابته اونلاين جول كست يو جول كست تشوكتو واحد نكوشنا كوغوشنا 3 دايجرام تصار سايكو رين واحد كو قادن يدو تصار ان محل له هذا ان وس اوت وس ريبليسمنت ويهايو ان كوبد مره سو سارا ما شيغا مره سو سارا لو علني حسابنا واحد قادن يدو لو علني مرك واحد نقول سمحي ديبندنت اف ان كسبن نقول ويس اوت ريبليسمنت وي ويس اوت ريبليسمنت بو ديبندنت اس كدانا يا مرك يا نوي دعاده دعاده دمبه دعيتان كيو و هو كو خريي تي هور وهي هي بل تصالح ايغنا تو اب كونتين 700 ماربلز باب و هو كو جيره صدوه فتالتيرو ما غران ساي اس and 3 green marbles iyo 3 in green dooga 2 marbles are down one after that sida horay soo sheegay run soo cuntoobinay mid bala soo saaraya marka mid la soo saaro ee la eego waxay tahay inuu sheegayo laga saaray meesha marka maanta mid ma meesha ka maqan one after that ala without ribalism iyada oo aan lagu cilinay without ribalism waxaan la hadlaynaa find probability that waxa laga doonayaa chance-ka bus marbles are green labadaba green ku noqonaya bus marbles of different color labadaba midab kala duwan ku yeelanayaan first is red second is green toora ay rarku noqon soo dadan ay ku noqonayso green okay shaqada baan bilaabayna ma halkeen noo yeelato halka waxa noo yeelo oo inoo ah cyber space inoo noqonaya en todobaad hadka iyo saddexda greenka ah waa imisa toban weyn marka maanta laba qodob bay eegayna qodobka koowaad ama kubadda koowaad la soo marka fataatirta koowaad la soo saaray probability ga ay ku noqonayso red was 7 probability ga red ku noqonaysa was 7 divided by 10 probability ga ay green ku noqonayso waa tii koodan soo saarna la soo ان جرين كون وانا سلام حي و 3 ديفايد باي 10 اكتب مركي مدي كوبد لا سو ساري لغوم علينا ماشي كما قلت طبعا كيف هاي نهايسنا ميد با مقا ما حصلوا عليها سغال با مقا صوري وكان هذا نهضر تي كوبد لا بلا تشانس في الناس تي لا بعد بين سو سارين اك لا بعد عدد ان ايغنا ان شاء الله كوبد لا بعد ان سو سارينا امر هاد باي نوقن اما غري باي نوقن labada mid ka noqon soo okay waxaan hadda rajaynaynaa probability ga red ay ku noqonayso kubada labaad haye sawir bay nurtay inta marka probability kubada labaad ay ku noqonayso maxay red sawir bay nurtay oo tiyoor maxay aad meesha tahay tiyoor ma red baahay ma green baahay mid lama garayno waxay marka waxaan ka soo qaadaynaa bal hadda tiyoor inay red ahay ay goorayday assume that the first one was red aniga soo qaadanay kubadii hore ee red ahayd hadii kubadii hore ay red ahayd chance ka talabaad red ku noqonaya waa maxay waa 6 divided by 9 why red ku markii hore wuxuu ahaa 7 u ahaa imika maadaama tii hore ay red ahayd talabaad chance ku noqonaysa red ku noqonaysa 6 divided by 9 noo oo demin baa maash red ka maqan laakiin green ku sidii markaa hadaba kubada koobaad chaas ka xirko ay kubada laba chaas ka xirko noqonaysa waxa way was 6 divided by 9 and probability ga ay green ku noqonaysa waxa way green ku sidii saddexdiisi weeyaan laakiin xabad kala meesha ka maqan 3 divided by 9 aan baranay hadda inagu ma xukumi karno tii hore inay red ahayd laakiin tii hore inay green ahayd ba suuragal hadda waxaan ka soo qaadaynaa chance ka probability ga green ka markay ku daadanayno wal waxaan ka soo qaadanay haday tii hore green lahayd ka war kubadii hore la soo saaray haday green lahayd ka war chance ka talabaad oo green ku noqonaya waan green kun saa saddex baa ahay haday tii hore ay green lahayd meesha laga saar maxaa soo haray laba ino soo haray waa 2 divided by 9 laakiin red ki sidii si weey chance ka ay red ku noqonaysaana wuxuu noqonayaa maxay chaas ka erar ku noqonaysa sanad noqonaya toddobadiisii buhaanayso laakiin mid baa meesha ka maqan greenate oo toddoba greena aan toddoba rar iyo laba green waa sagaal
halkan markaynu joognay maxaynu nidhi tahoraa rer abaynu nidhi haddii tiora ay rer ahayd chaniska talabaad rer ku noqonaya waa maxay 6-4-9 oo lix baa imika rero mid baa maqan lix rero iyo saddex greeley isuga waxay waa sagaal haddaad intaa fahantaan aad buu inku fudaanaya ma hadda aan sameeya tridiagramkan sameeya marka tridiagramkan sameynana first selection kii baa la sameeyay kubaddii koowaad baa lasoo saaray marada kubadda koowaad la soo saaraya it may be green or it may be red probability green waa 3/10 probability red kuna waa 7/10 wey okay tii labaad baan soo saarana tii hore markaa ayaa lasoo saaray laguma celinin oo mid baa maqan sagaal bay meesha inoo yaala maxaynu dhahnaa haddaba red iyo green tii labaad inay noqoto red iyo green inay noqoto red and green iyo red green iyo red haddii marka hore branchka green ku sarreeyey greenka branchka red baan green branchka sare greenka la siinay kawsan maxaa la siinaya red saasa loo wada siinaya hadii afar labaad ay shan olaamo halka hadda markaynu marayno su-aal baa inaga ina hortaada waxaynu nidhi tii hore waxay 3/10 bay green ku noqon chaniskaygu ahaa tadantan maxaa ama tu wuxuu ahaa 7/10 labadaa mid buu noqonay talabaad bayn doonayna soo saarnay haddaba markaynu branchka joogno waxaynu kasoo qaadaynaa inay tii hore rer ahayd inay tii hore green ahayd markaynu kasoo qaadnay inay tii hore green ahayd greenkii mid baa ka maqan maxaa inoo horay laba greenkii noo horay chaniska kubadda labaad ay greenku noqonaysa waa 2/9 isaga rerku 7-diisi buu ahaanaya laakiin maxaa maqan xabad green un baa maqan 7/9 isagu ahaanaya markaynu branchkan joognana waxaynu kasoo qaadanaa tii hore inay ahayd gar reer ahayd haddaba hadday tii hore reer ahayd chaniska talabaad reerku noqonaya waa maxay reerku marka hore 7 ahaa mid baa maqan maxaynu dhahnaa 6/9 midhu reer kale way ka maqan tahay 7 ka maqan haddaba hadday tii hore reer ahayd dee greenku muxuu ahaanaya chaniska kubadda labaad ee greenku noqonaya muxuu noqonaya dee 3 buu ahaanaya isagoo leh greenka waxa isagu bedelin 2/9 san horeba idinku soo sheegay labada markii isu geysan wayna waa noqda labada markii isu geysan wayna waa noqdo labada markii isu geysan wayna waa noqdo ee dooraya wayna waa noqda okay maxaynu doonayaa inaan ogaano probability of possibilities ka tirinaa hadda green green in labadaba green noqdaan oo maxaynu dhanaa 3 times 2 waa 6/9 × 10 waa maxay waa 90 way kana waxa taadan inuu first green inuu ka hore green noqdo ka dambana waxay noqdo ayaa macquula yada waxa taadan 3 times 7 waa 21/90 okay haddana saa wax red green first red inay tukulad red tahay talabaadna green tahay waa macquula 7 times 3 waa maxay waa 21/90 haddana saa wakhri inay labaduba rer ahaayeen toban rer ahayd 7 rer ahayd 7 times 6 markaa waa 42/90 horaan idinku soo sheegay intaa markii la isu geeyo they must be 1 waayo waxa dhigay total probability waa maxay waa 1 probability 1 ka badan lama arag waniga hore sharxaadii cashar international probability aan siiyay markayna intaas sameeyay taa casharada su-aalu dhib ma laha laba qodob aad awooday saarasaan markaad branchka joogtaan greenka waxaad kasoo qaadan inay tii hore green ahayd dee chaniska talabaad greenku noqonaya muxuu noqonaya marka 3/5 mid baa maqan 2/9 rerkuna it remains constant sii sohaanaysa rerku markaa haddaba markaynu branchka joogno waxaad kasoo qaadaan inay tii hore ahayd maxay red inay ahayd oo tii hore magaranaysa hadday red ahayd talabaad chaniska redku noqonaya muxuu noqonaya dee redkii mid baa maqan waa 6/9 greenkuna sidii sohaanaya su-aalaan ka jawaabna hadaba inku marka su-aasha u horreysay inay weydiiyey waxay ahayd bas mar baris aar green that means waxaa loo jeedaa probability-ga chichi bas green me bas green waa 6/90 xaggaa waxaad u qaybinaysaan 6 waa 1 xaggana 6 u qaybay waa 15 hadda jir probability-ga simplest form baa loo qoray su-aasha labada inay weydiiyey waa maxay the marbles of different color yacni probability-ga labadoo ay kula duwanaayaan probability-ga different color waxaa loo jeedaa probability-ga first green second red or probability-ga first red second green labadaas mar ma wada dhacayaan waa or rule-kaad aragteen midabkooguna kula duwan yahay maxaanu sameynaa marka labaduba isu geynay labadooda probability meeka horeeya green red
21 divided by 90 plus كيلو بعدنا اسمه red green و 21 divided by 90 هذه شغلة واضحة سكوت بالغلان and لو هذا سلام ممكن يسوق بينه والله بي الله بيا فرتم لو هذا 90 بيرك سوق قاض حاجة اللي حقيب وتضرب حاجة اللي حقيب والشمت هذه شغلة بالبيبل تقسم بلاس فوق أي الله قرا أوكي حبيت السيرة اللي قلنا ما سيرة دور كان شروط برا اللي بحرا إذا وابس كيف تضحيه وروح على اللي فارس خد and second green بس وابل نوشي وين تهور green نقطة تضمن وين تهور وين red نقطة تضمن وين green نقطة بس simple محلو شيء ده يعني واب ربابي تيجا فارس red and second green يعني لو مربع وضعيه ربابي تيجا R هو رولو خلي بروت تيجا شيء واب كنا خلينا نقطة ربابي واق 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 red green واق محل سو صار وصل probability red ku soo dhifay bay tanbuha probability green ku waa 3 dhifay bay tanbuha labadoodu marbay wada dhacay 7 times 3 21 10 times 9 waa 90 yaa yani kaasu kiriya aya loo jiray ma meel ha ku yar ku yar ka faamay kam tahay maxaa ila marka ay ku tahay waa 21 divided by 90 haga hadda in saddex u qaybino waa 7 hadana haga hadda in saddex u qaybino waa maxay waa 7 hadda chelsea ma la stefan baa loo qoray probability ay mid marka een halkaan waxaan ma fahmin ku aragnay wis alter replacement waxa la dependent effectsk oo muddi koowaad marka la soo saaro dibadda laga saaray talabaad marka la soo doonayo marka talabaad ciitaankeedu muxuu ku xidhnaa ta hore waxay tahay ku xidhnaa marka insha Allah ila difference ma la dirtiinaya meel ay dad baatan boostay insaani oo iska ceshana oo ku ceshana oo dadan fahmi ka qasinka yani waa cash leedinka gacanta ku haystaan oo dad 10 jeer ku ceshtaan oo 10 jeer ku ceshtaan idinkaas ku hayaa meelay fahm weydana kumanka idin insha Allah soo dir doonta en youtube kuma dadka ashan ka qaab kula isticmaalaya dad ku weer oo ku cusub yihiin youtube kuma gashay maxamed ma tisbaad ku qul somali ku qul en ashara oo baan tahay ka dad bulshada soo baan tahay dad ka kula soo baan tahay dad baan tahay meel magana sayay trigonometry baad ku qul doonta ashara oo doon baa ku soo bixi doona insha Allah en waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh